garad sida aad sheegteen warqadan ay ku dhantahayba horta wixii aad nooga baahnaydeen qoraalkan uu ku dhan yahayba aad soo qorteen si qurux badan oo dad aqoon iyo waay aragnimo leh ay soo diyaariyeen baa ka muuqata. Waa inta loo baahan yahay golo guurti marka la aasaasayo inta duceed ee laga eegayaana waa intaa warqadaasi ku dhantahay. Dokumentiyadan aan idin qaybinna waa intaa warqadaha qoraalkiina ku jira ayay ka turjubayaan. Ugu horeyn sida aad sheegtay xilligaa dowladda Itoobiya ay samaysay isbedelka uu ku dhacay 91-kii xilli la mid ah ayuu ku dhacay isna isbedelku dowladdii weyneyd ee Soomaaliya burburkeedii sida waraaqahan introduction ka aragtay ku qoran waa isku taariikhun kulli qaabka marbu wadanku ka wada bilaabay dib u curashada ee qaabku. Su-aasha ugu horreysa ee aad ku qoran halkan ka jawaabtiina waxay ahayd waa maxay sababaha ama xaaladaha ka dambeeya in la sameeyo golo guurti oo lagu hirgeliyo Somaliland? Intan introductionka entire historical background-ka Somaliland ayaa ku jirtaa sidaad sheegtay taariikhda waa 91-ka. Wuxuu ku yimi baahida loo qabo sameysanka golo guurti in la sameysta waxay ka timid baahi bulsho bulshada u baahatay markii dowladdii weyneyd ee Soomaaliya ay burburtay. Waxaa dhacday in deegaanada Somaliland ama Soomaaliyeed ee kalaba intii Ilaahay isbadayba inay samaysato odayaal dhaqankii ku kala badbaadiya bulshada meesha jirta iyaga gudahooda iyo ciddii darafyadoodaba sidii ay xaajo ugu kala qaadan lahayd. Waxaa dhacday ururkii SRM markii dowladdu burburtay dadkii qabaayil ahaan ka soo jeeday ama taageeray waxay noqdeen inay isla raacaan oo Itoobiya wada baxaan. Waanay ku mahadsantay Itoobiya soo dhaweyntii ay soo dhaweysay dadka ay dabada geliyeen walaalahooda ay u tageen. Taas waxay keentay in xoogagii hubaysnaa ee SNM qoriga haystay ay u baahdaan cid qoriga ay sitaan ku garab gasho oo bulshadii ka soo qaata dhaqaale lagu sii horumariyo dagaalka socda. Taas waxay sababtay laga maarmi waayay in la sameeyo odayaal mustanbeeda oo hawsha wada reer walba ka keena qorigii iyo inankii iyo awrkii loo qari lahaa xoolo noqon lahaa. Waayo dowladda Itoobiya markaa waxay soo noqotay taageero badan siin jirtay ururkii SNM inuu isa soo gabo dhaqaalaheed iyo khalkhal siyaasadeed iyo dagaalku socdayadu uu ku soo dhawaado. Taasaa sababtoo baahidaasa keentay bulsho inay iyagooda gudahoodana kala badbaadiyaan cidda darisyadoodana ay kala badbaadiyaan. Aasaaskiisi ugu horreeyay horta halku kasoo asmarsay halkaas ahaa shir madaweyn la isugu yimi ayuu fikirku ku dhashay qaabka odayaashu isugu imanayaan ay xukunka ula shaqeynayaan. Xoogeesanan baana talada ballaariyay oo yidhi war innagan qubka sideenna mooyaane dadka deegaanka ee taageero ururku ha ka qayb gaashtaan horumarka iyo sidii loo gaari lahaa himilada la higsanayo. Shirka madaweyn buseeska buddigiisu ahaa madaxweynahan maanta xilka haya ayaa nasiib ku xusan dadka taariikhda goobjooga ka ahaa magtala kulahaa aasaasankii golaha guursida taariikh badanna kulahaa in lagu xusanaa u baahan yara kale oo madax ka ahaa markaa xisbigaba uu siiran yaba uu ka ahaa dadkii markaa hayay xukunka iyo Cabdiraxmaan Axmed Cali oo ahaa dadkii gudoomiyihii ururka. Markaa taariikhda kuwa ku xusan waa kuwa qaybna ka geliyey bulshadii markaa culaysku ku dhacay dagaalku saameynta ku yeeshay inay talada wax ka siiyaan. Nasiib wanaag markii wadanka la soo galay waxaa sii badatay baahidoodii iyadoo cadaro shir lagu qabtay lagu sii kordhiyey tiradii markaa beelaha ku jirtay ee beesha dhexa uun laydhaa lagu sii kordhiyey isku sii gaareen cadaroosh waa mar labaad la isugu kulmay taasoo lagu badiyey tiradeedii xubnihii golaha. Markaa aasaasanka ahaa mar saddexaad markii wadanka la soo galay shirar baa la bilaabay ay ka mid ahaayeen shirkii Berbera kii Burco ee Somaliland la doonay in lagu goosto kii Berbera beelaha darafyada qaar ka mid ah gobolka awdal oo kale ay kaga soo qayb galeen iyo darafyada ee Barigu kii Burco ayaa lagu soo kaamil qaatay bal in dadkii Somaliland tii Ingiriiska gumaysan jiray ay isugu yimaadaan talo wixii ay ka yeelayeen aayaha maadaama wadankii la soo galay wixii laga yeelayeen laga tashado. Taasaa keentay sidan horeba ku bilaabay hadalkayga rabitaan bulsho oo Somaliland go'itaankeedina ku jiro ayaa keentay rabitaanka bulsho ku yimi golo. Golihii dhexe sanam ayaa intii ka horreysay intaa xilka hayay
ogolaha guurtida ka baa warweyna waxay toontimi markaa in la yiraahdo la isku daro maadaama wadankii la soo galo beelihii darafyaduna yimaadeen ha laga qayb geliyo talada beelihii darafyada ee aan markaa ku jirin golihii guurtida la shaqeynayay markaa maamulka markaa jiray deedna waxay noqotay in shirbeynihii boorame lagu unko qaabka guurtidu shaqadeeda ku bilowday oo ahaa 57 xubnood oo Soomaaliland dadka dego oo dhan laysaga soo ururiyey seeska golaha guurtidu halku ku aasaasmay ee la wada leeyahay moodarankan cusubi wuxuu ahaa shirka boorame wuxuu ahaa 57 xubnood 1993kii waa 57 xubnood bay ahaayeen markaa waxa la sameeyay axdi qarameed kaasoo ah national charter-ka oo u dhigmay dastuurka iminka oo lagu xusay golaha guurtida shaqadiisa national charter-kaas ka turjumay tiradooda 57 baahay wuxuu lahaa 25 xubnood oo gudiga joogtada la yiraahdo oo ah gudi power fuula oo muddada golaha fasaxay yahay si shaqeyso awoodi golaha oo kale 25 xubnood iyo laba gudoomiye ku xigeen gudoomiyaha iyo laba gudoomiye ku xigeen oo lagu doortay shirka waxa la soo gaaray oo uray saartay 57 ka xubnood ee guurtidi waa ragii ay ku dhacday hawshii ugu adkayd ee golaha guurtidu qabto hawshii golaha guurtidu magac uu maanta leeyahay ragii soo saarayna 57 ka xubnood bay ahaayeen waxay la kulmeen iyadoo wax ka sii horreeyo maamul dowladeedu isku tiirsan oo dhammaan gobollada Soomaaliland oo dhan wada gaaraya aanu jirin dhalinyaradii hubka jabhaduhuna ay qof waliba degaankiisii hubkiisii ku haysto oo qorigiisii si gaara ugu leeyay qori isagu iska lahaa uu reerkooda kala yimi iyo qori uu furto dowladdii hore kala hadhay dowladdii hore markay burburtayna hub fara badan ay kaga carartay xirihii imarka militari ugu danaayeen dadna waxay noqotay in bulshada gebigeediiba noqoto bulsho hubaysan oo ilmaha 16 jir ama 15 jir ama 14 jir gaadhaya si fudud buu ku heli karay qori markay dagaaladu socdeen bulsho wada hubaysan taas waxay noqotay inay culays ay sasaaraan golihii guurtida marka aasaasmay isagoo aan lahayn dhaqaale mushahar qaadan cid dhaqaale siisaana aanay jirin markaa wax ka horreeya aanay jirin waxay noqotay in qof waliba reerkii uu ka yimid sahay ka soo qaato oo isagu isu qabo sahaydiisa uu soo qaato waxa la wixii hawl bankaaniyada ee uu isleeyahay ku fulin kartaa hawsha gaadiid dalka loogu yimid hagaagsanina muu jirin waxay noqotay qof qofkii gaari la qaxay in la baryo marka meel dhibaato nabadgelyo darra ka dhacdo in la baryo la ilaa qolada basaska wadatay la baxsatay baridu ku soo togo macaashidaalkiina wadayaashiinii horaw keena macaashidaalkiina in la ilaa barku muufooyinka haystay boofooyinka wax ku dubanayo la ilaa furankii sahayda ahaa ee qaadan lahayn wax kasto cunto bakhaaro ma jiraan waxba ma jiraan in la guntado furun iyo shaah iyagu karsadaan oo meesha laga soo ururiyo waxaan ku mahadnaynaa dadka bulshada reer Soomaaliland meel ay joogaan ba way ka qayb qaateen sidii u soo riyeen lahaayeen ama u soo dhaweyn lahaayeen hanti kala ma ilaysin guurshada markaa jirtaaye iyaga maqal waha qof waliba wuxuu ahaayo kraankiisa ayuu ku bixinay dagaalo sokeeyay oo dib ugu curtay markii wadankan soo galo beelalay soo qabsatay beesha dhexe lifteedu beelay soo sii qabsatay lifteedu taas ayana noqotay in gurmad fara badan ay ka galaan ay juhdi badan ka sameeyaan waxay qaadan jireen maracad oo calan ay ka dhigaan oo dhex maraan iyadoo rasaastu dhacayso inay golaha guurtida odayaashaasi ilaahay hawn xariistay intay dhimatay inay dhex cararaan bulshaduna aad ayay ugu ixtiraantay guul la way ka keeneen meelo badan oo dagaal ka dhacayay oo rasaastu dhacaysay in markay arkaan ilaahay odayaashii baa yimi arintaa u socday kala dhex galaan labadii dhinac iska soo horjeeday baa hubka iska dhigaan qaataan haajo moogashin waa noogolay nabad ma qaadanaysan waanu qaadanay labadii qolay isu keeno marka dambanay labadii isu dhukadaan ilaahay waa abtigay waa adeerkay waa walaalkay waa seedigay waa sadogay dadku waxa isku wadayeen ay halka ku dhamaato nabadii ay dhigaan nasiib wanaa golaha guurtidu arin kasta oo kiiso u galay guul bay ku dhamaadeen cid aan bil looga qaadanayna may jirin waxay ahayd in ku qaantaan dhaqanka odayaasha dhaqanka ma ku qaadeen go'aankooda ha waan ku qadanay ragii aroortiis leeyay gelinkii dabaan habeenkii way wada qeyrayaa oo wada cashaynayaa oo wada fadhiyaa saasay ku dhimaaneysay mar labaad ba haddana dib u cursho dambal dhacday 79kii 1997kii Hargeysa ayuu ka dhacay shirbeeleed kiig buurama kulamida dhammaan beelihii Soomaaliland bay isugu yimi 57kii xubnood ee golaha guurtida iyo 57 xubnood oo golaha wakiiladu lahaa mar walba waa la sameeyaa labada gole
ayaa la isugu keenay waxay noqdeen 450 waxa la yiraahdo maadaama golayaashani in badan jireen sidee loo sameyn karaa si aan kursiga la isugu dhajin in bal beelihii talada dib loogu celiyo oo la yiraahdo bal ma soo bedelanaysaan idinka awooddii dib la idinku celinaya 790 bay noqotay dabeedna la yiraahdo qaabka ugu dhib yar hadii bulshada warka la gaarsiiyo si aan hadhow dowladda tafaraarag ugu iman in la yiraahdo 450kii labada golo ka koobnaayeen in la yiraahdo nin walooba nin kale ayaa ku soo raacaya oo ergii noqonaya deedna waxay noqdeen in la yiraahdo 300 oo ergii shirkii haysugu yimaadaan 300 oo ergii shirkii haysugu yimaadaan 300 oo ah 450 golihii wakiilada markaa jiraya iyo 57 golihii wakiilada markaa jiraya iyo 57 golihii guurtida nin walo golo ka tirsanba waxa soo raacay nin labaad deedna waxay noqdeen in 300 oo ergii la isugu keeno hawlkan guriga shaqaalaha waxa lagu daray oo kale tiro 15 xubnooda oo ka socday beelaha laga tirada badan yahay iyo xubno shirka lagu kordhiyay intii shirku socday oo loogu talagalay inta ka dhimanay wax tabaysaana inay halkaas soo gasho way waxa jira beela yaryar oo markii hore saamigii boorame aan ka qayb gelin oo ka mid ahaayeen carabta gabooyaha tumaalaha akshaha gurguraha madigaanka gaheelaha hijiyaha iyo jibraayil beelaha yaryar ba la doonay in noqdo nasiibkooda iyaga markay sii kalaareen haddana waxa uu noqday in beelahaas ay ka soo qayb galaan 315 ergey ayaa shirka 1979 ka dhacay fariistay 315 kaas waxay ahaayeen 315 codle oo dooranaya wax waxa ku jiray marka oo kale tirada in kale oo dheer oo 500 oo xubnood ayuu ahaa dadka shirka ka qayb galay intaa kale waxay ka socotay goob joogayaasha ururada bulshada dadka kale marti sharafka dadibadaha ka yimi oo eegaya qaabka ay wax u dhacayaan nasiibka shirkaasina si wanaagsan buu u dhacay waxaa lagu doortay madaxweyne maxamed xaaji ibraahim ciigaal oo mar labaad dib loogu doortay isagoo boorma lagu soo xulay markii hore iyo daahir yaale kaahin oo madaxweyne ku-xigeen u noqday markii shirku dhammaaday bulshadii waxaa lagu celiyey somaliland in ciddii beeshii daysanaysa xubinteediyey ay daysato ciddii soo bedelanaysaana ay soo bedeshato tii daysanaysa iyo tii aan daysanayna waa inay dib u soo celiyaan hoggaan dhaqameedkii reerihii markaa joogay ayaa taladii dib loogu celiyey beeshii baa lagu celiyey beeshii ay horkacayaan hoggaan dhaqameedadoodii ayaa u soo qortay waraaqo u soo saxeixday nasiib wanaag xafiiskii lagu qabanayay waraaqaha ayaan maalintaa joogay xogeyntii ka shaqeynaysay shirkan ahaa beel waliba waxay soo xushay ergadii guurtida cusub ee markaa imanaysa uga qaybgeli lahayd dad badan ma yaqaanaan golaha guurtida kii boorama lagu aasaasay inay weli fadhiyaan bay dadka qaar u qaataan refreshment dib loo aasaasay buu ahaa golaha guurtidu 1979 xubno badan oo guurtida ka tirsanaa ayaa nasiibka waayay inay soo noqdaan markaa xubno badanina markaa way soo galeen golaha oo kuwii horey beer soo bedeleen inkastoo u badnaayeen ama u badnaayeen golihii aasaaska lahaa badankoodu oo reer waliba markii uu eegay ninkii taariikhdu lahaa way yidhaahdeen ninkaa ku qabsan mayne ninkaa waxaynu ku bedeli garan mayno siyaasaa lagu soo celiyey waxaa la sameeyey dastuur xilligaa loo ku meel gaar ahaa dastuurkaasi wuxuu bedelay qaab dhismeedkii golaha guurtida tiradii golaha guurtida waxaa laga dhigay 280 xubnood tiradii golaha wakiiladana waxaa laga dhigay 280 xubnood waxaa ku soo biiray halkaa beelaha tirada aan sheegay ee markii hore aan ku jiri jirin ayaa tiradii soo galay qaab dhismeedka uu golaha u dhisan yahay ilaa imika waa qaabka oo dhammaan beelaha Soomaaliland way ka dhex wada muuqdaan golaha guurtida qaabku yahay way ka wada dhex muuqdaan sidaynu ognahay qaab dhismeedka dowladdu wuxuu u qaybsayay 3 dhadhaar qaybta fulinta qaybta sharci dejinta iyo qaybta juurishariga ee garsoorka guurtidu iyo golaha kale wakiiladuba waxay yihiin qaybta sharci dejinta xagga mushaharka xagga xasaanada xagga dhan walba mudanimada waa kala mid golaha guurtidu golaha wakiilada dhan walba waa kala mid waa xildhibaanka golaha guurtida iyo xildhibaankani dastuurku isku si ayuu xildhibaan ugu wada qeexay labada dhinacba golaha guurtidu
وهيئة شرعية جريت سلاو إنه شجني وهي كمية قبل سمعت كقرن كوشيجي برلمان الله يسكوره قطب كسيدي صدنا ده دستور كوشيجيو أولي برلمان وحكم كوبين هاي لبعض أقل قولها جورتي ده يقولها وكيل هذا قولها جورتي ده وأقل خسارة لبعض أقل بدو أقل كي خاصل لوبر هاوسكي يا أبر هاوسكي بكرير سيدا محكمة دو فيين محكمة درجة كوباد يا محكمة درجة لبعض قولها جورتي ده وأقل كي لبعض حيركم وحكا صوب بالأمان أقل كهوسي وأقل كا قلها وكيلة أقل كده رجيت كوبات نقول يا حيرك كسب بلامي وحير دجنت كوبات بلا إله حد حير دجنت كوبات وكل واحد لوجو بحيه وحكا صوب بلامي صدق أفكار شرعية وكقرية هي ومحكمة دي درجت كوبات وكره حيرك لا صمير يضل أيها صوب بلامي أما مدى حكومة ده كأنته أما يجوها عرياني وحكا صوب بلامي قلها لما حيرك كأيس أما عريان أما حكومة دو أسوق قد بساء وحيمان يانقولها جورتة مرك الله جربه ميزانية ده يتعريف ده يجمعها حير برلمان دتي من نقدان لامبر كحير بارد برلمان دتي أنا الله مصير حير كبرلمان خصمية وحليه لامبر تهرعة وشوري شريكة مرك اللي جيك كشقيان فرينتر اللي وجيه حير كستول الله بضق قلة أنسحينا حلو قد بليه مدحوينه مدحوينه أنا سحيح هي ساسان ورقة قول كنا قرية قدر كسيدي دي صدنات بنا دقيا مشروع شرعي كستا وحر دقن قلنا قنيا مرك إلا بضع قل عن صحيان مدحينه نصحه قلت ده وح أقدر مر هذين قل هو كلا ده شجني ميساني دي تعريف ده جارولين سد أقول دقيا قدر ككوبي اللي حدنات قلت ده وح قار وح وحي خصية دينته نبت كلية ده يا دقك صدق ده صار وح شرعي قنوا وح دقيا أساس كودة بلو كودة هذه حاجة حكومة الله قصة عرونية كي منيان هي هذه أي جلها دحين سكر الله نيان با هنا يقبل أمان إياها وحاجة كي هين شرعية شيء حكومة ما دام وحاجة كصوب بالعميو ما خلينا على جاي جو جلها وكيلة وجود بو جلها وكيلة مركو كصور نقضنا وجلها جورت دو كصور نقضه جلها جورت دونا يسدان مدحوينها وجود بيان وحيرك كارد قنك دينت ينبت كليه sababta loo leeyay caynkaas waxa weeyaan maadaama golaha guurtidu yahay golaha xuseeya dhaqankii iyo diintii iyo nabadgelyadii xeerarkoodu waa xeerar xasaasi ah xeerarka nabadgelyada xuseeya xeerarka dhaqanka xuseeya iyo xeerarka diinta xuseeya waa xeerar xasaasi ah qoomiyad kasta ama wadan kasto adduunyada ku nool ama islaam ha noqdaan ama gaal ha noqdaan wixii dhinaca diinta xuseeya inta badan sasatifuulay wax u leeyahay feejignaan dheerada in loo yeesho waxay noognahay qoraha wakiiladu ama sida kale wadamada kale ee diiduba golayaasha ay leeyihiin ee representative kale ee wakiilada sidooda u shaqeeya waxay ku yimaadaan xisbiyo mar walba ay ugu waxay eegayaan deegaankii uu ka yimi iyo xisbigii uu ka yimi siyaasadda uu ka leeyahay xeerka interest ka ugu jira laakiin si golaha guursadu uu ka duwan kama eego marnaba dan xisbi dan reer iyo dan deegaan kama eego golaha guurtidu wuxuu eegaa mar walba xeerarka iyo masiirka umadeed ee hor yimaada dan ay laga leeyahay maxaa ay diintu ka qabtaa diinta muxuu ku soo kordhinayaa dhiba diinta muxuu horumar laga gaarsiinayaa umada muxuu nabadgelyo u taraya nabadgelyada umada saameynay teleeg buu ku yeelanayaa